gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u celin jirnay Faisal Cali Waraabe ayaa xilka ka qaaday dhammaanba xogayaashii xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dibadda ee xisbiga u cid. Faisal Cali Waraabe waxa uu xilki ka qaaday dhammaan xoghayaashii xisbiga ee waqtiga dheer xilka hayay mas-uuliyiintii laamaha dibadda. War saxaafadeedkana nuqul ka mid uu soo gaaday TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Gudoomiyaha xisbiga u cid jirnay Faisal Cali Waraabe isagoo tixi raacaya qodobka 20-aad faqradiisa 1-aad iyo 2-aad ee xeerka xisbiga, sidoo kalena fulinaya qodobada 3-aad ee go'aamadii ka soo baxay galfadhigii 7-aad ee golaha xisbiga u cid tixgelinaya mihnada ay xogayaasha iyo madaxda laamaha dibadda ay u leeyihiin dhismaha iyo horumarka xisbiga, isla markaana la tashanaya xubnaha guddiga fulinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga u cid. Waxa uu maanta oo taariikhdu tahay 7/9/2019 gudoomiyaha xisbiga u cid soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Kow, in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7/9/2019 waxaa xilka qaadis ku sameeyay dhammaan xogayaashii xisbiga u cid marka laga reebo xogayaashii la magacaabay doorashada kadib. Sidoo kale waxayana xilkii aan ka qaaday dhammaan madaxda laamaha dibadda ee xisbiga u cid. Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxa uga mahad celiyay dhammaan xogayaasha iyo madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga muddadii ay la soo shaqaynayeen xisbiga u cid. Waxa aanu u rajeeyey wanaag iyo horumar. War saxaafadeedkana ayaa waxaa ku saacaynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid injineer Faisal Cali Waraabe.